dadweynaha ku dhaqan deegaanka fiqi aadan oo ka tirsan gobolka salal ayaa waxay hambalyo u direen madaxweynaha cusub iyo weliba ku-xigeenkiisa ee somaliland warbixintan waxaa soo diray wariye ayaanla siciid cabdulaahi waxay isu soo tarayay hambalyooyinka kala duwan ee loo dirayo madaxweynaha cusub ee somaliland mudane muuse biixi cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa cabdiraxmaan cabdulaahi ismaaciil saylici haddaba dadweynaha ku dhaqan deegaanka fiqi aadan ee ka tirsan degmada boon ee gobolka salal waxay hambalyo duco iyo dardaaran kala duwan u direen madaxda cusub ee somaliland ee dhowaan la doortay waxaana hadalladoodii ka mid ahaa halkan hambalyo uga diraya madaxweynaha cusub ee somaliland ee ku guuleystay maanta doorashadii dhacday 13-kii bisha waxaan leenahay hambalyo iyo madaxweyne ku-xigeenka cabdiraxmaan cabdulaahi ismaaciil saylici waxaan leenahay hambalyo waxaan halkan maanta ugu qabannay xaflad ballaaran oo dad badan ka soo qayb galeen waxaanu ku hambalyeynaynay madaxweyneyaasha xisbiga kulmiye ee annagoo mucaarad mar aan ahayn iyo marka iminka maxaafid kale yahayba aan taageersanayn mar kasta ta annaga ayaa muxuu ahaa xafladda samaynay si aan farxadayada ugu muujino xusbiga kulmiye madaxweynaha muuse biixi cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka si aan farxadda ugu muujino bandhig aanba muxuu ahaa fantasiye aan ku soo dhoweynayno muxuu ahaa hoggaanka dalka somalilan iminka u soo baxay ee codka la siiyey kuwaasoy hormuud u yihiin muuse biixi cabdi iyo naa'ibkiisa amba ku-xigeenkiisa cabdiraxmaan cabdilaahi saylici intaa kadib waxaan leenahay oon idii dirayna oo idin soo dirayna haddaan nahay tuulada se odayadu ay sheegeen ee fiqi aadan ah boblasinkeedu aad u ballaaran yahay hambalyo mar labaad hambalyo fiqi aadan waa ka tirsan degmada siilic gobolka awdal waxaan marka horeba hambalyeynayaa somaliland saay u dhan tahay koorna ilaa ka koorne mar labaad waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha somaliland muuse biixi axmed iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil saylici waxaanu hambalyaan leenahay hambalyo maanta halka waxaanu ku qabannay xaflad ballaaran oo aanu ku qallay laba gool waxaan ugu talagalay oo aanu u qabannay farxadda xusbiga kulmiye iyo guulaha uu soo hooyey halkan waxaan ka hambalyeynaynaa annagoo ka tirsan degmada saylac ee gobolka salal gaar ahaana tuulada fuqa aadan waxaan ka hambalyeynaynaa halkan xisbiga kulmiye ee uu ku guulaystay hoggaankiisa 5 sano ee soo socota madaxweynaha muuse biixi cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka cabdiraxmaan cabdilaahi ibraahim saylici halkan waxaan hambalyo uga diraynaa dhammaan shacbiga somalilan oo dhan dhammaantii hadduu mucaarad yahay hadduu maxaafid yahayba kuwaa talada ay noo qabteenna waxaan leenahay hambalyo hambalyo waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha muuse biixi cabdi iyo ku-xigeenkiisa cabdiraxmaan saylici xilka ilaahay haynagu adkeeyo rabbina haynagu asturo kursiga aad qaadeenna ilaahay haynagu garab galo intaad noo qabateen iyo intaad noo tarteenna ilaahay iniga garab galo waan salaamaya madaxweynaha cusub ee muuse biixi cabdi iyo cabdiraxmaan cabdilaahi madaxweyne ku-xigeenkiisa oo ah cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil oo loo yaqaano saylici waxaan leeyahay hambalyo waa yaala siciid cabdi telefishinka s b c burama